وحبرتا والدنكينة وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينه وابنمينه ورواريقي مينو. طيب بسم الله وحن بلابد وانا هدي لها ود الوكلاطو عشر كي كوبات شابتر كوبات مقرر كمريد السوماليلاند شابتر كان كوبات سيدات كار كيسان صبورتا و شابتر كلا فورس اند موشن شابتر كفورس اند موشن و شابتر بلاران قيبا بدانا كوبان ما انتي توحي بلابد وانا عشر كوبات اما قيبتي سكوبات والله يقانو كيناماتكس بوغ مقرر كمريد السوماليلاند غراس كافرات بيتش كوبات بوكيالا و اركتان هلقا واحد يقو قرن بيتش وان kinematics muxuu yahay kinematics waa barashada motionka iyadoo aan la tixgelinayn wixii sababay motionkan motion horta maxaa sababa waxa la kinematics waa the study of motion without considering the cause of that motion kinematics waa barashada motionka iyadoo aan la tixgelinayn wixii sababay motion maxaa sababa motion motion waxa sababa waxa weeye waa force kinematics ka intaynu ku jirno waxaanu baranayna motionki oo la tixgelinayo wixii sababay motion waxa sababana waa maxay waa force kinematics ku wuxuu more concentration siinaya ama qaybtan ka mid ah force and motion ku waxay concentration ka siinaysa xiriirka ka dhexeeya motionka iyo timeka iyadoo aan leedin waxa sababa motion because motion is caused by force whenever you apply force on an object it accelerates or makes motion marka sidoo kale wax ku adlaa gareysid force walaxdaas waxay sameysaa dhaqaaq dhaqaaqaasina waa motion motion waxa dhaliya waa force laakiinse kinematicska waxaanu baranayna motion kii aynaan tixgelinayn wixii sababay oo ah force kelmadda kinematics waxay ka timi eray greek ah oo looran jeey kinema oo macnaheeduna tahay motion kelmadda kinema macnaheedu waxa weeye waa motion marka kinematics ba gabigiisba wuxuu ka hadlayaa waa motionka ama waa barashada motionka qaybta labaad ee kamida chapterkan ee aynu gadaal ku dhigan doono waa waxa la yiraahdo dynamics dynamics waa maxay waa barashada motionka iyadoo la tixgelinayo wixii sababay ama barashada motionka iyo xiriirka ka dhexeeya waxa sababay dynamics is the study of the relationship between motion and the cause of motion or force halka kinematics ku aha barashada motionka iyadoo la tixgelinayo waxa sababay buu dynamics ku leeyahay barashada motionka iyo xiriirka ka dhexeeya waxa sababay motionka way waad arday waxaan u maleynayaa inaad fahanteen farqa u dhexeeya kinematics iyo dynamics dynamics marka aynu ka hadlayno waa barashada motionka iyo waxa sababay xiriirka ka dhexeeya way koo waxaanu bilaabaynaa qayb distance iyo displacement farqa u dhexeeya af Soomaali waxa la yiraahdaa distance waa fogaan displacementna waa barabax waxaanu baranaa xiriirka ka dhexeeya distance iyo displacement fogaan iyo barabax koo waxaan ka hadlayaa distance waa fogaan maxay tahay fogaani distance waxa weeye waa fogaanta ay wal xisootay ama waa total length ay wal xisooto iminka gaari haduu ka dhaqaaqo from one point to another point length-ka u dhaxeeya labada barood ayaa waxa la oranayaa waa distance-ki length-ka u dhaxeeya labada barood waxa la oranayaa waa distance-ki halka waxa aragtaan distance is the total length of path that traveled by object from its location to another location marka laga hadlayo distance waa total length iminka aanu hadan arday distance-ku waa fogaanta u dhaxaysa laba barood guriga iyo iskuulka intay isu jiraan waa distance marka soo distance laga hadlayna waxa la qaataa waa actual length-ka ama waa dhararka dhabta ah ee u dhaxeeya laba barood distance waa maxaa tahay waxa weeye waa scalar quantum hadii la wada sheegaas waa scalar macnaheedu waxa weeye ma laha direction laakiinse kaliya magnitude ama size ama xajmi buu leeyahay oo maxay noqonaysaa magnitude-ku iminka gaadhiba wuxuu socday baan ku yiri 50 kilometer kani waa distance ka uu socdo gaadhigan way inay tahay magnitude waa maxay waa tirada unitku la socdo iminka halkan waxaan haystaa 50 kilometer 50 waa number kilometerkuna waa unit tirada unitku la socda ayaa waxa la odhanayaa maxay waxa la odhanayaa waa magnitude-ki maxaa la odhanayaa waxa la odhanayaa waa magnitude-ki marka distance-ku waa scalar waxa kaliya ay leedahayna waxa kaliya oo ay leedahayna waxa weeye waa magnitude ama size way distance-ka unit-keedu waxa weeye waa meter unit-ka distance-ku waa maxay waa meter other units kale ay leedahay oo lagu cabiro distance-ka oo ay tahay kilometer mile feet yard
ma waxa soo dhana waa sumadaha kale laakiin se SI unit waa sumadeeda caalamiga ah waxa weeye waa mitir oo loo soo gaabiyo m distance marka aan ka hadlano wuxuu ma isweydiinaysa sheegina intuu socday that's one question intuu socdayna waa maxay waa magnitude xaguu socday isma weydiinaysa because distance ka direction ma laha waa mana eega direction keda mowduuca xiga ee aan ka hadli doonaa waxa weeye waa displacement distance iyo displacement faraqa u dhexeeya haddaa aragtaan displacement waa factor displacement markaan ka hadlayo waa factor quantum marka displacement maxay tahay ardayo markaynu ka hadlayno displacement waxaa loo yaqaanaa waa distaniska ay walixii u dhaqaaqday jiha cayiman waa distaniska ay walixii u dhaqaaqday jiha cayiman ama distance plus direction equals displacement displacement muxuu loo leegay waa distance oo loo geeyay direction distance loo geeyay direction ayaa waxayna siinayaan displacement displacementku waa maxay displacement waxaa loo yaqaanaa waa shortest distaniska aad u jirtid bartii aad ka dhaqaaqday waa shortest distaniska aad u jirtid bartii aad ka dhaqaaqday sidaa ka dheerasanaysa halkaa aad distance moving in a specific direction fogaanta loo dhaqaaqay jiha cayiman ayaa waxaa loo yaqaanaa displacement displacement maxay kaga duwan tahay distaniska waa factor arrowga dusha ka saaran s2 wuxuu kuu sheegayaa displacementku ina ay tahay factor ama wuxuu kuu sheegayaa ina ay leedahay direction arrowgaasina wuxuu ku tilmaamayaa inay leedahay direction mawduuca xiga ee aynu kaga hadli karno displacementka displacementku waxa waa factor quantant sababtaa wuxuu leeyahay both magnitude and direction magnitudeka displacementku waa distaniska directionkiina waa tan tusaale ahaan gaaribaa wuxuu usocday 50 kilometer oo ah east 50 kilometerku waxa weeye 50 kilometer markaa leeyay waa distaniskii eastna waa directionkii labadaasoo laysu geeyey waxay leekaanayaan waa fact waa displacement labadaasoo laysu geeyey waxay leegayiin waa maxay waa displacement labadaasoo laysu geeyey waa maxay waa displacement because waxaa isbiirsaday distaniskii iyo directionkii halkaana waxaa ka idiga muuqda displacementku inuu yahay distance moving in a specific direction waay dada soomaaliya wuxuu idhaa faraqa markuu displacementka ka hadlayo dib u soco hore u soco darandoori talaabada maxaa daa la kororsaday haddaan laba talaabo hore usoo qaado hal talaabana aan dib u qaado talaabanaan hore u qaado haddana aan dib u qaado stiil bartaydii maan taaganay displacementki waa maxay waa zero that means bartaydii kamaan dhaqaaqin ama kamaan gudbin displacementki mar walba muxuu ahaanaya wuxuu ahaanaya zero buu ahaanaya waxaa laa total distance cannot be zero total distance ma noqon karta zero laakiinse total displacementku way noqon kartaa sheygu haddii uu kusoo noqdo bartii uu ka tegay walaxbaa waxay ka dhaqaaqday from a waxaana dib igu soo noqotay waxay tegtay b waxay dib igu soo noqotay a iminka tusaalaan walaxbaa waxay ka dhaqaaqday a waxay tegtay b waxay dib igu soo noqotay a walaxda markay ka dhaqaaqda a oo ay tegtay b oo ay kusoo noqotay a displacementkeedi waa zero laakiinse distaniskeedu waa intee haddii a iyo b isku jiraan 3 mitir iyo 3 mitir oo kale waa 3 mitir ay sii socotay iyo 3 mitir ay soo socotay distanisku waxay noqonaysaa 3 ay sii socotay iyo 3 ay soo socotay marka laysu geeyay waa 6 markaa distaniskii waxa la odhanayaa distaniskii waxay ku noqonaysaa marka laga hadlo distanis distaniskii waxay ku noqonaysaa waxay noqonaysaa 6 mitir displacementkii haddii aan soo gaabiyo waxay noqonaysaa 0 mitr because maxay u noqotay displacementku 0 mitr sheegu halkii uu ka tegay buu dib ugu soo noqday halkaana waxay noo muujinaysaa odhaahda odhanaysaa total distanisku ma noqoto marna walba zero laakiinse total displacementku way noqon kartaa zero iminka sheeganay total displacement cannot be zero ma noqon karto sheegan intuu socdun baa la odhay iminka booga muqararka jamhuuriyadda somaliland ee form 4-ka bejka koobaad figarka ee ku yaala figar 1.1 ee ku yaala waxaa idiiga muuqda gabadh yar oo ka dhaqaaqday bar soo wareegtay oo istaagtay meel kale inta ay wareegtay waxay noqonaysaa distaniskii halka ay iminka ka tagtay halkii ay ka tagtay iyo haddeerta halka ay joogtaa inta ay isku jiraana waa displacementkii hadday ka dhaqaaqday halkaa oo ay soo wareegtay oo ay halkaa taagan tahay iminka inta ay isu jiraan labadaa gacmood baa waxay noqonaysaa displacementkii inta ay isku jiraan labada gacmood waa maxay waa displacementkii inta ay soo wareegtayna waxay noqonaysaa maxay waa distaniskii marka distaniska waa actual lengeska uu qof sheegu socday displacementkuna waxaa la isweydiinayaa halkii uu ka dhaqaaqay intuu jiraa xaguu ka jiraa intuu jiraa waa magnitudekii xaguu ka
jiraan oo direction key displacement kuna waa factor oo labadaas ay leedahay. Marka aynu ka hadlayno speed and velocity, speed waa karaar, waa karaa waxa weeye xawaare, velocity-na waa kaynaan. Velocity-na waa maxay? Waa kaynaan. Bugga labaad ee bugga form 4-ka ayaad keelaysa. Speed waxaa loo soo gaabiyaa v. Muxuu yahay speed? Speedku waa distance-ka ay walaxdu socotay oo loo qaybiyay time-ka ay qaadatay. Ama waxaa kaloo speed inoo sheegaa how fast an object moving, sida uu dheereynayo walaxdani. Haddii uu lahaa very high speed, that means waxaanu leenahay waa very fast. Haduu ahaa low speed, waxaanu leenahay waa slow ama waa slower. Waaye arday, hadda markaynu ka hadlayno speed, wuxuu sharaxayaa dhaqsaha ay walaxdu ku socoto. Speed waa scalar. Scalar haddaan kudhaa sheegaasi ma laha direction. Speedka unitkiisu waa meter per second. Si aad ka dhadhasantaan halkaa, speedka unitkiisu waa maxay? Waa meter per second. Other unitiska kale speedka waxaa ka mid a, waxaa ka mid a kilometer per hour, waxaa ka mid a mile per hour. Speedka gaadhiga waxaa lagu cabiraa saacadda loo yaqaano speedometer. Gaadhiga markaad wadatid waxaa hortaada ka muuqata saacad kuu sheegaysa xawaaraha hadda gaadhigu uu ku socdo. Saacadda tan kuu sheegaysa xawaaraha hadda gaadhigu ku socdo waxaa la yidhaahaa speedometer. Maxaa loo yaqaanaa saacadda? Waxaa loo yaqaanaa speedometer. Waana kuu sheegaysa hadda speedka uu gaadhigani ku socday. Waaye waxaa jirta saacadda dhaxal kusii dhex jirta ama qayb ka mid a saacadda oo la yidhaahdo odometer, qayb ka mid a oo loo yaqaano odometer. Odometerku waxay ku jirtaa, marka aynu ka hadlayno odometer, waxay ku dhex jirtaa saacadda leedaha speedometerka. Waa qaybta yar ee bartanka, waana qaybta sheegta distance-ka uu socday. Qaybtan sare waxay sheegaysaa, qaybtan sare waxay sheegaysaa speed. Marka aan ka hadlayo saacadda xawaaraha gaadhiga cabiraysa ayaa waxaa loo yaqaanaa saacaddaas. Halkaa bartanka waxaa ku jira qaybta la yidhaahdo odometerka. Halkaas waa scalki, waa scalkii laga soo bilaabo 0 100 ilaa 120. Waayo intaas waxay kuu sheegaysaa 120 kilometer per hour waa xawaarihii gaadhigu ku socday. Intaa sare waxaa la odhanayaa waa speedometerkii. Intaa waxay kuu sheegaysaa waa maxay speedometerkii. Intan gudaha ee sheegaysa distance-ka uu gaadhigu socdaa ama inta kilomiter uu marayo waxaa loo yaqaanaa odometer. Waxaa loo yaqaanaa maxay? Odometer baa laga. Waaye average speedka waa xawaaraha celceliska, waa total distance-ka uu socday oo loo qaybiyo total time-ka. Average speed waxaa lagu helaa s/t. Average speedka waxaa kaloo lagu helaa initial speedka oo loo geeyay final speedka oo loo qaybiyay laba. U waxay u taagan tahay initial, v waxay u taagan tahay final. Waa average speedkii. Types of speed, noocyada speedku u qaybsamo. Speedku afar qaybood buu qaybsamaa. Waa constant speed ama uniform speed, waa xawaare joogtaa. Gaadhibaad wadataa saacadda kilomitrku boqolka kama degayso, gaadhigu u socdaa saacaddiina ma daadegayso. Waxaa la odhanayaa markaa, waxaa la odhanaya gaadhigaas wuxuu ku socdaa constant speed, that means speedkiisu mana kordhayo mana yaraanayo. Waxaa la odhanaya markaa constant speed buu ku socdaa. Non-uniform speed waa non-constant speed. Gaadhibaad wadataa meel rafuu maraya, saacadda kilomitrka marna waxay tegaysaa ab, mar dhaan, mar ab, mar foodi buu ku socdaa, mar sigisti, mar teedi, mar ten, wuu isbabedelaya. Walaxda waxaa la odhanaya waa maxay? Wuxuu ku socdaa gaadhigaasi non-uniform speed. Saacaddaasa waxay samaynaysaa fluctuation, mar ab bay tegaysaa, mar dhaan bay tegaysaa, mar ab, mar dhaan. Waxaa la odhanaya waa maxay? Wuxuu ku socdaa non-uniform speed. Average speed waa xawaare celcelis. Average speed waa maxay? Waa xawaare celcelis, waa xawaaraha ay walixi ku socoto adoo lagu siinayo total distance-ka uu socday iyo total time-ka. Instantaneous speed, af Soomaali waxaa loo yaqaanaa xawaare goreed, waa speedka ay walixi leedahay waqti go'an ama waqti cayim. Waa anigoo ku dhaha soo saar speedka gaadhigu lahaa time-ka markuu ahaa 3 second. Specific time baan ku siiyey. Mar haddaan ku siiyey specific time, waxaa la odhanayaa waa instantaneous speed. Waana speedka ay walaxdu leedahay waqti go'an ama waqti cayiman. Waxaa la yidhaha instantaneous speed baa loo yaqaan. Marka haddaynu soo khulaaseyno, speed maxaa loo qaybiya? Afar qaybood. Waa constant speed, waa xawaare joogtaa, waa aan kordhayn aan yaraanayn. Kelmadda constant waxaa la macnaa uniform ama steady. Non-uniform speed waa speed isbabedelaya, mar kordhaya, mar yaraanaya, mar isbabedelaya. Average speed waa xawaare celcelis, waa total distance-kii oo loo qaybiyo total time-kii. Instantaneous speed waa speedka ay walixi leedahay waqti go'an, waxaana loo yaqaana af Soomaali xawaare goreed. Waay examplekani wuxuu khuseeya waxa weeye waa speedkii waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan oo wuxuu ku yaalaa bogga
saddexaad ee buugga form foorka waa example one. Waxa uu yaxye ayaa wuxuu booqanaya waalidkiisa, wuxuu socday he travels a total distance of 346 kilometer. Wuxuu socday fogaandhan, fogaanta uu yaxye socday waxa weeye 346 kilometer. Timeka uu qaatay socdaalkiisu waxa weeye 4.5 hour. Haddaynu markaa gifanka qorno, distance-ka uu socday, total distance-ka uu socday waa 346 kilometer. Waad aragtaan, waa halkaasay idiga muuqataa. Waxaa kaloo arday aad arki karasaan timeka uu ku qaatay socodkiisa oo ah 4.5 hour ama 4 saacadood iyo badh. Average speed-ki ayaa laynaga rabaa. Average speed maxaa lagu helaa? Average speed waxaa lagu helaa waxa weeye waa total distance-ka oo loo qaybiyo total time-ka. Total distance-ku socday waxa weeye 346 kilometer. Total time-ka uu ku qaateena waa 4.5 hour. Average marka aynu labadan isku qaybino, average speed-ku wuxuu noo soo baxayaa 77 kilometer per hour. That's the average. Average marka la leeyahay average speed waxa laga yaabaa 77 kilometer ka inuu ama ka dheereynay ama uu ka gaabinay, laakiin se waa xawaarihii celceliska ahaa ee ku socday. Halkaa waxaan uga gudbanaa example-ka, waayo waxaan u gudbayaa velocity. Velocity markaan ka hadlayo af Soomaali waxa la yaqaan kaynaan. Velocity markaan ka hadlayo af Soomaali waxa loo yaqaanaa kaynaan. Waa maxay velocity-gu? Waa displacement. Velocity markaan ka hadlayo waa displacement derived time taken, ama velocity-gu waa speed-ka oo loo dhaqaaqay jiha go'an. Marka velocity is a displacement derived time taken ama waa speed plus direction. Speed-ku waa magnitude-ka velocity-ga, direction-kuna waa jihada uu socday. Waana ku jiraa gaadhi baa wuxuu socdaa 50 kilometer per hour oo ah east. 50 kilometer per hour oo east kani waxa uu noqonayaa speedkii, isna waa directionkii. Marka velocity-gu wuxuu noo leeyahay speedka oo lagu daray ama loo dhaqaaqay jiha cayiman. Velocity-gu waa factor, wuxuu leeyahay both magnitude and direction. Magnitude-ka velocity-gu waa speedka, because speed waa magnitude-ka velocity-ga. Waa itis unit, wuxuu la mid yahay unitkiisu, unitka speedka waa meter per second, waa isku unit velocity-ga speed. Af Soomaali waxaa loo yaqaanaa kaynaan. Kaynaan waa socod jeela. Dugsigii dhexe wax ku soo dhigateen gobol la oran jiray sida beelo kaynaan oo kor u hayaamaya. Kor u hayaamaya it means waa socod jeela ama specific direction leh. Average velocity-ga waxaa lagu walaa displacement-ka loo qaybiyo time-ka iyadoo in sign balis ina wataa. Average velocity-gu mana uu noqon, average velocity can be zero. Average velocity-gu noqon karaa zero, laakiin se average speed-ku ma noqon karaa zero. Wale hadduu displacement-ka yahay zero, average velocity-gu zero buu noqonayaa, laakiin se average speed-ku ma noqon karo marnaba zero. Waaye velocity wuu isbedelaa mar hadduu yahay factor, laba hadduu isku bedeli karaa. Mar wuxuu iska bedeli karaa as a direction, marna wuxuu isku bedeli karaa as a magnitude. Buugga haddaad eegtaan waxaa ku yaala laba sawir, mar wuxuu oo laba gaadhi, figure A iyo figure B. Haddii gaadhigu sida tan u socdo, mar uu kolba direction u socdo, mar uu xagga u socdo, mar uu xaggan u socdo, mar uu xaggan u socdo. Tusaale ahaan, ku socdaa 5 meter per second, wuxuu ku socdaa 5 meter per second. Iminka magnitude-ku waa constant, laakiin se velocity-gan wuxuu isku bedelaya as a direction. Haddii gaadhigani uu sida tan u socdo, hadduu gaadhigani uu socdo direct jiha go'an, tusaale ahaan east ah, uu socdo 40 kilometer per hour, mar uu ku socdo 60 kilometer per hour, mar uu ku socdo 70 kilometer per hour. Velocity-gani iskuma bedelaya as a direction, ee wuxuu isku bedelaya as a magnitude. Direction-kii waa joogto, laakiin se magnitude-kiiba isbedelaya. Waxyaabaha lagu determine gareeyo speed-ka ama xawaaraha waxaa kamid a saddex shay baa kamid a oo buugga muqararku inoo tilmaamaya. Waxaa kamid a ticker type timer oo halkaa ka muuqata oo arki doontaan ama cashirkan baynu aynu dhiganano. Motion sensor baa kamid a. Waxaa kaloo kamid a two light gates ama photo gate timer baa kamid a. Waxyaabahaas waxyaabaha lagu determine gareeyo speedka ama xawaaraha walax ku socoto waxaa kamid a ticker type timerka oo aad buugga muqararka jamhuuriyadda Soomaaliland aad ku arki doontaan buugga sharaad ee buugga. Marka aynu ka hadlayno ticker type timerku, waxaa ticker type timerku waxay ku samaysaa notice. Paper tab waa waraaq yar oo cad. Paper tabku waa waraaqdaa cad. Waraaqdaa cad baa waxay ku samaynaysaa dots. Haddii ay 1 second
ay garaacdo waxay ku sameynaysaa 50 dots marka ay vibrating arm-ku garaacayo waxa uu ku sameynaya 1 second gudahood wuxuu ku sameynaya 50 dots dotiska labadii dot inta u dhaxaysa waxa loo yaqaanaa tick ama time ka qaadanaysa waa 1 divided by 50 hertz oo dhigma 0.02 second halkii ka timi tiradani waa frequency ga AC ga karanka uu ku shaqeynayo vibrator arm-ka ama ticker timer-ku ayaa ka timi 50 hertz ka karankaas ama frequency ga karanka imika labadan dots fogaanta ay isku jiraan waxay uu ku qaadanaya time ah 0.02 second aw loo yaqaan tick halka waxa ku qoran the space between two dots takes a short time oo dhigma 1 divided by 50 second or in so or like 0.02 second kaas loo yaqaan tick way hadii hadaba ay ku sameysay konton dots 1 second gudahood halkii labadii dot inta u dhaxaysa waxay noqonaysaa 1 divided by 50 second oo leeg waqtiga loona yaqaan tick waraxba aad ku xidid ciidaysa beber taabkan ama waraaqdan af speedkeeda marka aad rabtid inaad soo saartid ama velocity-geeda waxaad ku helaysaa length-ka stripka waa dhararka stripka in baad goosanaysaa dhararka stripka oo loo qaybiyo time-ka imika time-ka halka ka muuqda waa 0.1 second waxaan u goynaynaa stripkeena 5 dots 5 dots baa waxay qaadanayaan time u dhigma 0.1 second waye isbuurka walxaa waxa laga determine gareeyaa dotiska inta isku jiraan haddii dotiska isku jiraan fogaan is leeg ama equal distance ama equal spacing walaxdaas waxa ku socota constant speed ama xawaare aan isbedelayn haddii ay distance marba ka sii dambeysa distance ka u dhaxaysa labada dot ay marba ka sii dambeysa sii koreyso waxa loo oranayaa waa increasing speed haddii distance ka u dhaxaysa labada dot marba ka sii dambeysa ay sii yaraanayso ama ay isoo dhawaanayaan dotisku waxa loo oranayaa decreasing speed waxyaabaha aad ka garan kartaa waxa kamida gaari haddii uu ka horeeyo oo mishiinkiisa ay ka daayso saliidi dhibcaha kad inta dhibcood ay ka daayay baa ka garan karta xawaaraha gaariga haddii dhibcahaasi ay isku jireen in isla gaarigaasi wuxuu ku socday constant speed why experiment kan sameynayna waa experiment key ticker type timer-ka kan waa trailer-ki waa gaarigi yara waa walaxdi jiidaysa beber taabka halka waxa inooga muuqda beber taabkii waa waraaqda cad halka waxa loo yaqaan ticker timer-kii qaybtan waxa loo yaqaan vibrating arm waa ka garaacaya ee u sameynaya dhibcaha ama ku dul sameynaya dots-ka ka waraaqda ku dul sameynaya dotiska weeye waana vibrator arm xadhigani waa dab AC AC gana frequency-gis waa 50 hertz hal second gudahood wuxuu ku sameynaya 50 dots waxaad ka gelinaysaa halka kan yar markaad sidaa u gelisid waxa ku ee aynu shidnana waxa arki doontaan trailer ka yar markaan ji tuuro waxaan sameynaya waan shidaya markaan shido ee trailer ka tuuro waxa uu trailer-ku ku sameynaya dots buu ku sameynaya waan shidayaa hadeerto waan tuuray way halka waxay nooga muuqda wuxuu ku sameeyay sidaad arkaysaan wuxuu ku sameeyay dots dotskaasi waxay ka turjumayaan xawaaraha walaxdeen ku socotay haddii dotskani marba ka sii dambeysa ay sii korayaan waxa weeye waa increasing speed-ka weeyaan haddii marba ka sii dambeysa ay sii korayaan macnaheedu waa maxay waa increasing speed haddii isu soo dhawaanayeenna waa maxay waa decreasing speed oo soo istaagay halkaa markuu istaagay dhotisku isku soo dhawaadeen halkan dhexe markuu dhaqaaqayna marba ka sii dambeysa dhotisku waa maxay way sii korayaan qalabka waxa loo yaqaanaa markaa ticker type timer waxaa lagu determine gareeyaa xawaaraha ay walixi ku socoto marka laboratory usage-ka la soogo laakiinse dibadda marka looga baxo waxaa la adeegsadaa qalab la yidhaahdo motion sensor oo ku xidhan wadooyinka sheegayna xawaaraha gawaarida ku socdaan oo koodanaya intaasoo kilomitir buu gaarigaas wadada ku maray waxaana la yidhaha motion sensor marka tani waa laboratory usage dibadda marka loo baxo waxaa la adeegsadaa nooc kale oo kamida motion sensor oo kamida sida baastoolada oo kale ayaa lagu qabanayaa gaariga ordaya scream ayaa laga arkayaa xawaaraha uu gaarigu ku socdo wuxuu koonaa intaasoo kilomitir buu gaarigaas ku adeegsanaya isagoo adeegsanaya waxa loo yaqaano ultrasound buu adeegsanaya dabadeetana halkaasaad kala soconaysaa xawaaraha gaadhigu ama waxa lagu xidhaa hayweeyada wadooyinka waaweyn acceleration waxaa loo yaqaanaa taraar ama karaar acceleration marka aynu ka hadlayno waxa uu ka dhashaa acceleration is the rate of change of velocity with the time acceleration-ku waa saamiga isbeddelka ee velocity-ga acceleration-ka unit-kiisu waa meter per second square
marka aynu ka hadlayno acceleration wuxuu ka dhashaa isbeddelka philosophy-ga. Haddii philosophy-gu isbeddelay, acceleration wuu jiraa. Hadduusan isbeddelayna, acceleration ma jiro. Sida halka idiga muuqata, acceleration waxaad arkaysaan inuu ka dhalanayo isbeddelka philosophy-gu isla beddelaya waqtiga. Unitkiisuna uu yahay meter per second square, uu kaga duwan yahay unitka speed-ka oo keliya ah, unitka speed-ka oo keliya ah meter per second. Ka acceleration kuna uu yahay meter per second square uu yahay. Velocity-ga walaxdu haduu isbeddelayo, acceleration wuu jiraa. Velocity-ga walaxdu haduu isbeddelayo, acceleration wuu jiraa. Velocity-gu laba hab buu isu beddelaa. Mar wuxuu isu beddelaa as a direction, mar wuxuu isu beddelaa as a magnitude. Haddii hadaba velocity-gu isbeddelayo, acceleration baa jiraa. Tusaale ahaan, velocity-gu marka uu korayo, walaxdu waxay samaynaysaa karaar ama acceleration. Velocity-gu marka uu yaraanayana, waxay samaynaysaa karaar jab ama deceleration ama retardation. Acceleration waxaa lagu helaa isbeddelka velocity-ga oo loo qaybiyay time-ka uu qaatay isbeddelkaas. Velocity-gu markuu isbeddelay A waa acceleration, waxaa lagu helaa delta V ama change of velocity divided by time oo ah T. Velocity-gu markuu isbeddelayo wuxuu ka tagaa from initial to final. Marka isbeddelka velocity-gu waa final velocity-ga oo laga gooyay initial velocity-ga oo loo qaybiyay time-ku isbeddelkaasi dhacay ee uu kaga tagay initial to final. U waxay u taagan tahay initial velocity-ga ama waa karaarkii bilowga ahaa. V waxay u taagan tahay final velocity-gii ama velocity-gii dhamaadka ahaa. Acceleration, negative acceleration-ka ama acceleration-ku marka uu soo baxo negative, waxaa loo yaqaanaa deceleration ama magaca labaad uu leeyahay waxaa la yiraahdaa retardation, macnaheeduna ay tahay karaar jab. Waana marka kaynaanka walaxdu ama velocity-ga walaxdu uu isu soo dhimayo ee isu istaagayso. Sidaa awgeed, acceleration-ku laba u qaybsamaa. Marka aynu ka hadlayno acceleration, sidaad arkaysaan, wuxuu u qaybsamaa labo. Mid la yidhaahdo uniform acceleration, mid loo yaqaano uniform acceleration, iyo mid la yidhaahdo non-uniform acceleration, iyo mid loo yaqaano non-uniform acceleration. Acceleration-ku markuu uniform yahay, velocity-ga walaxda wuxuu isku beddelayaa samis leeg baa ku kordhaya. Tusaale ahaan, waa 2 meter per second, 4 meter per second, 6 meter per second. Halkan haddaa aragtaan, waxaa ku biiraya qiima isleeg. Haddii velocity-gu uu ku kordhayo qiima isleeg, waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaano uniform acceleration. Waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaano uniform acceleration. Haddii velocity-ga walaxdu isku beddelayo qiimo kala duwan, tusaale ahaan 2 meter per second, waxaa loo yaqaano 6 meter per second, ama loo yaqaano 7 meter per second. Halkan waxaa ku biiray 3. Halkan waxaa ku biiray 4, halkana waxaa ku biiray 1. Velocity-guna wuxuu isku beddelay different rate ama qiimo kala duwan ayuu velocity-gu isku beddelay. Hadduu velocity-gu qiimo kala duwan isu beddelo ama different rate isku beddelana, acceleration-ka ka dhasha waxaa loo yaqaanaa non-uniform acceleration. Waxaynu ku jirnay acceleration. Example iska ku yaala bogga 8-aad. Example 1, marka aynu ka hadlayno tusaalaha koowaad, example 1 oo ku yaala bogga 8-aad oo inoo sheegaya acceleration. Acceleration marka aynu ka hadlayno waxaa lagu yiri gaari. Tusaalaha haddaan idii akhriyo qoraalkiisi buuggu idigu yaalla, waad ka arki karaysaan. Gaari ayaa wuxuu ku socdaa waddo toosan, xawaaraha uu ku socdaa wuxuu u socdaa uniform velocity buu leeyahay. Velocity-giisa wuxuu ka kordhiyey gaarigu waa ka. Gaarigii haddaan idii sawiro, socodkii gaarigu waa ka. Initial speed-kiisu wuxuu ahaa 30 meter per second. Gaarigani final velocity buu yeeshay. Wuxuu yeeshay final velocity. Final velocity-giisuna waa kan isna. Gaarigii wuxuu gaaray final velocity. Final velocity-giisu wuxuu gaarsiiyey 70 meter per second. Waayo time-ka uu isbeddelkaa ku sameeyey ee uu kaga kaxeeyey in velocity-giisa from initial uu ku gaarsiiyeyna from final, time-ka uu ku gaarsiiyey waxa weeye waa time ah 5 second. Time-ku ku gaarsiiyeyna waxa weeye waa time ah 5 second. Waxaa laynaga doonayaa haddaba, ardayow, acceleration baa lagaa doonayaa. Initialki waxaad haysataa 30 meter per second, finalki waxaad haysataa 70 meter per second, time-ka uu isbeddelkaasi ku dhacayna waa 5 second. Waayo acceleration maxaa lagu helaa? Sidaynu soo dhiganay, waa finalka oo laga gooyay initialka oo loo qaybiyay time-ka. Finalki waa 70 minus 30 divided by 5. Markaad isku qaybisid kala goysid labadaa waa 40 divided by 5, waxaa kuu soo baxaya 8 meter per second square. Intaas waa maxay? Waa karaarka uu gaarigaasi lahaa wuu ka. Waayo tusaalaha labaad, haddii aanu gudbo
ku jira isla halkaas tusaalaha labaad muxuu ku siinaya dadka kan orda orodka hawda sameeya ama sprinterka loo yaqaano ayaa waxay kas ka dhaqaaqday acceleration ah uniform acceleration waa example 2 ga isla page kaas ku yaala sideedad ee ah example 2 نجاشة كذا قاعدي نجاشة ده كذا قاعدي initial speed كواي مسا وزيرو كيف إن كاتان كو قرا initial speed كوام حي وزيرو واي final speed كي واحد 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 اللي نجرها بقى final speed acceleration كاي كوس عطيه وحوها acceleration كده و 4 متر per second square time كاي كرار كاي كوشرتي وحوها time أوردك ما شنية ثمان second أي كرار كاي كوشرتي waxaa leena garaba final velocity hore ay ino soo qaadanay formulada final velocity ga final velocity waxa lagu helaa initial ko loo geeyay acceleration ko lagu dhuftay time way initial ko y mise waa 0 acceleration ki y mise waa 4 time kina waa 15 markaan isku dhufto waa 60 meter per second kaasina waa final velocity ga yeelatay 15 second kadib way acceleration muxuu aha markaa acceleration hadaan soo khulaysayo wuxuu ka dhashay isbeddelka velocity-ga hadii velocity-ga uu laxdu isbeddelay acceleration uu jira haduu kordhi haduu velocity-gu kordhiyana acceleration-ki waa accelerating baa la oranayaa haduu velocity-gu hoos u soo dhacayna waxa la oranayaa waa decelerating ama waa karaar jam acceleration-ku hadaanu velocity-gu isbeddelayn in both magnitude and direction acceleration ma jiro way halka caawa waxay noogu soo xidhmayaa cashirkeenii koowaad والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحبرتا